mahadsan yahay waan cusub yahay waana soo dadaalay maalmihii haddii noo joogay guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya runtii waxay soo mareen muddi haddii baarlamaanka uu jiray dadaal aan caadi ahayn oo yaani muddo badan lagu guuleysan waayay way soo gudbiyeen lagu soo guuleystay deen cafinta hormuud ay ka noqdeen wixii shuruucaha shuruudaha ku xinaay dhan waa soo gudbiyeen maanta si sharaf leh miisaaniyad oo aan saxiyeen ku noqoshadeedi laakiin sida guddiga maaliyadda ay soo jeediyeen wasiirka tuu ballan qaaday si guud ah ee xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda anigu dirdaarta si adkaynayo tii guddiga maaliyadda soo jeediyeen xisaab xirida iyo maaragtay miisaaniyadda keenisteedi dagaxa loo cayimay oo dastuurkeeda iyo shuruudaha kulligood u cayimeen inay ku keenaan taasan farayna sababtoo ah markasta waxay maaragtay labaanada caqabad ku noqonaysaa miisaaniyadda waqtigeeda waa dhacaya la leeyahay ayaa imaanaysaa orodday noqonaysaa arrintan hadda maanta waa anigu gudubtay alxamdulilah raziil adiga oo xukuumaddii matalaya noqon adiga oo wasaaradda maaliyaddana madaxa u ah iyo guud ahaan xukuumaddaba waxaan leenahay miisaaniyadaha iyo xisaabiyadaha waqtigooda ha lagu keeno si maaragtay labaanada ugu baaran degaan iyo labada aqal yacni is u noqoto yacni dafdaf iyo hirhirid aan ahayn si degan sida loogu talagalay sharciga na'amray heerhoosaadyada golaha iyo dastuurka mana farayo taas inaad fulisaan taas aydan soo jeedinaynaa marka aad iyo aad ugu mahadsan tihiin kalfargeena maanta waa inoo waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.